بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. وحامرك أوجه الرئيسة تعسى أدري يا دمان دتك سوماليا جارهان رير بنتلان سيجارة قويسكي هلدي وكجو كجيريودي قدوميه قبل كنقال. وحان إله سبحانه وتعالى أخبري إن إنه نحريس الجنة وكورابيه إنتي كده وعمتنا إله أبوغديه. runtii waa far argagixiso oo aada u fool xun oo aan marnaba la aqbali karin. waxaan aada iyo aada uga xunnahay falka noocaasa inuu magaalada garowa ka dhaco. waa qadar eebbe, waxaase ilaahay idinkis rajaynaynaa wixii waxaa geystay iyo wixii ka dambeeyey in ay cawaaqibta ay leedahay arintaas ay mutaysan doonaan. puntland waxaa lagu yaqaanaa dadkeeda iyo dowladdeedaba inay amnigooda iyo danahooda ka shaqeeyaan. waxaa ballan nagu ah inaan cirib tirno lana dagaalanno nooc kastoo argagixiso ay leedahay, cabsi iyo baqdinna aysan na gelin. waxaan aada uga tiraayansannahay gudoomiyaha qaaliga ah oo runtii amniga muddo badan kasoo shaqeynayay, markiisa horena ciidamada puntland ka tirsanaa, nin geesi ahaa, tiisi baa gashay. waan ka tacsiyana waana kana tiiraayansannahay, laakiin namana cabsi gelinayso nagamana baajinayso inaan dadka noocaasa ciribtirkooda aan qeyb ka ahaano. waa aafo caalami ah oo adduunka oo dhan ka jirta, gaar ahaan Soomaaliya xoog ku leh. laakiin dhacdada xalay ka dhacday garoowe iyo dhacdooyinka puntland kusoo noqnoqonayo waa dhacdooyin runtii aragtidooda leh. dadka reer puntland waa dad dhiifoon, laakiin waxaad moodaa in waqti lagu bixiyey in amnigooda iyo khalkha la geliyo. waxaan ilaahay idinkiis ka rajaynaynaa annaga iyo shacabkeena isku duuban inaan dadka noocaasa aan meel la yaqaan uga soo hori doonno haddii ilaahay idinka dhigo. dowlad ahaan waxaan ballan qaadaynaa in aan tallaabo taas iyo kuwa lamid kaba aan uga hortageyno kuna ciribtireyno inaan ka howlgalno haddii ilaahay idinka dhigo. shirkii shalay dowladda ay yeelatay oo guddiyada la dagaalanka cudurka coronaviruska iyo amniga labadaba ee aan ka wada yeelanay, runtii waxyaabaha aan aada xogahooda u helayna waxay ahayd in dad sharwadayaal ah ay bartilmaameysanayaan inay ka faa'iidaystaan wanaagga iyo horumarka puntland ay gaartay. dadka xun shacabkan inay noqdeen shacab diidan dulmiga, shacab diidan argagixisiga, shacab isku duuban, waxay muujinaysaa dadka noocaasu cadaawada noocaas wata. xogahooda waan helaynay, diyaargarowga dowladdu waa u jiray, laakiin tay xala dhacday qadar dhacday bay ahayd. laakiin waxay ahayd fal, xogtiisana maalmaha kan la ogaa ee lagu raad joogay wixii idmanaabaa dhacay. laakiin waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer puntland dowladdooda inay diyaar u tahay inay arrintaas ka shaqeyso. waxaan iyagana ka codsanaynaa inay dowladda si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga. go'aanada iyo war-saxaafadeedka aada ka dheehan doontaan warbaahinta waxaa ku soo baxay qodobo dhowr ah oo ugu muhiimsan yahay in dowladda hay-adaheeda oo dhan loo jiheeyo muddada soo socota inta laga hubinayo laba xaalo: xaaladda cudurkan oo runtii isaga naftirkiisa amniga saldhig u ah oo khatar nafeed iyadana ku wajahan, in si adag looga shaqeeyo sidii dadka amnigooda iyo badqabkooda jireed iyo caafimaad iyo nololeedba loo sugi lahaa. waxa ay dowladdu qaadatay tallaabooyin ku aadan arrimahaas oo ugu muhiimsan in hay-adaha dowladda loo jiheeyo sidii ay uga hortegi lahaayeen xaaladaha amni xumo ee sababaya argagixisada iyo cudurka coronavirus labadaba. waxay soo saartay awaamiir dhowr ah oo ugu muhiimsan tahay dadka si loo ilaaliyo naftooda, in ay u hoggaansamaadaan
تعليماتka ama fariimaha ka soo yeeraya gudiga la dagaalanka ee coronaviruska oo ugu horeeyo in ay ilaaliyaan soo baxyada iyo meelaha ay joogan isu imaanshaha iyo waxyaabaha sababi kara caafimaad darrada lagu kala qaadi karo xanuunkaas waxay dawladdu soo rogtay in la joojiyo dhaqdhaqaaqa oo dhan lixda maqribnimo ilaa iyo shanta aroornimo kowda bisha soo socoto wixii ka bilowda waxaa muddeysan ilaa iyo 15 April inta aan ka hubinayno xaaladda caafimaad ee geyigeena sida ay tahay haddii loo baahdana kor ayaa loo sii qaadi doonaa waxaa sidoo kaleeto ciidamada dowladda oo dhan heegan loo geliyey in ay amnigana sugaan awaamiirta ku aadan coronaviruska iyo sidii dadka ay maaragtay uga wacyigelin lahaayeen ama uga shaqeyn lahaayeen ama ula shaqeyn lahaayeen hay-adaha ku shaqala iyagan in loo jiheeyo waxay dowladdu qaadan doontaa insha allah tallaabooyin arrimaha ku saabsan oo ay ku xakameynayso dhammaan dhaqdhaqaaqyada isu soo baxyada waxay abuurtay sanduuq ay ku shubtay dhaqaalihii ugu horreeyey eena rajaynayso dadka muxsiniinta iyo dadka Soomaaliya caawiya in ay kusoo shubaan maxaa yeelay khatarta xanuunkan uu leeyahay iyo awoodda dowladda Puntland ay leedahay runtii wax isku dhigma maaha ilaa hadda waxaan abuurnay xarumo karantiin waxaan diyaarinay tababaro shaqaale waxaan howlgelinay hay-adihii dowladda oo dhan inay arrintan ka shaqeeyaan waxaan xakameynay dhammaan waxyaabihii sababi karay intii karaankeen ah laakiin sidaas ay tahay awooddeena dhaqaale weli ay kooban tahay waxaan rajaynaynaa iyadana dadka reer Puntland guud ahaan inay ka wada qayb qaataan annagoo og dad fara badan oo reer Puntland oo dibadaha ka soo caawin jiray ruuxadooda inay duruuf adag ay ku sugan yihiin guryahoodii joogaan aysan shaqeyn dakhligooda uu isdhimay culayskaas guud inaan u wada diyaar garowno sidoo kaleeto waxaa si ku meel gaara loo joojiyey cashuurtii sales taxka ahayd oo ahayd inay bishan koodeeda bilaabato sababahaas aan rajaynayna inuu koror ku dhaco sicirka annagoo ka taxadareyna waxaan sidoo kaleeto ganacsatada ka codsanaynaa in aysan ku kordhin badeecadaha daruuriga ah iyo nooc kasta ay yihiin dadka uga faa'iidaysan fursadda maxaa yeelay qofkii ganacsataa oo markan oo kaleeto qof dhiman ka faa'iidaysta maalkiisa iyo xoolihiisa ilaahay barakeyn maayo marka waxaan kula dardaarmaynaa inaysan ka faa'iidaysan fursadaha noocaas waxaan sidoo kaleeto fariimahayaga ku jirta in kaydka Puntland yaala loo hayo dadka reer Puntland wixii kaleeto oo lasoo waaridi karan in lasoo waarido si dadka khatartan oo cabsi badan laga baqayo inay bilaha ay sii soconayso inay sii kordhaan ayaa waxaan rajaynaynaa iyadana in diyaar garow aada u adag laga yeesho muhiimadda war-saxaafadeedka ayuu ku qoran yahay xooggiisu waxaan rajaynaynaa hay-adaha amniga iyo hay-adaha dowladda dhammaan inay awaamiirtaas ay fuliyaan si habsami leh ay ula socdaan dowladduna shaqadeedu xooggeedu wuxuu noqon doonaa guddiga arrimahaas ka shaqeyn doona iyadana oo ah heer madaxtooyo anigu aan guddoomin doono waxaan si dhow ula socon doonaa ama shaqooyinka kaleeto oo dhan u joojinay inaan xoogga saarno amniga dadka muwaadinka reer Puntland si uu badqabkiisa uu helo intii karaankayaga ah dareenkaasaan la qaybsanaynaa waxaan u sheegaynaa khatarta xanuunkan inuu sii siyaadayo khatarta uu kusii badanayo afrikana baqdin badan laga qabo khaasatan geeska afrika kaysas badan oo kenya way korbay usii kacayaan ethoobiya korbay usii kacayaan xuduudaheennu weli siba isugu yaacyacsan yihiin inkastoo Puntland ay goosatay in dadka deegaanada kasoo galaya la xanimo wixii iyadana maanta ka dambeeya waxaan aada u rajaynaynaa dadku inay meelahooda ku nagaadaan soomaalida nin walba meesha uu joogo inuu ku nagaado ayaa ah sida ugu wanaagsan ee ka hortag loo samayn karo socodka faraha badan in la iska daayo kuwa dibadda jooga inay guryahooda joogaan kuwa gudaha jooga inay joogaan inaa wixii lagama maarmaan oo dhan ay dib u laalaan annagoo duruufta dadkeenna qadarinayna dad badan oo xoogsata ah waxaan rajaynaynaa iyaga oo quutul daruurigoodana raadsanaya laakiin inay aada u taxadaraan xirtaan qofkii shaki iska qaba aaladda ama maaska afka lagu xirto dadka inaan la salaamin gacmaha in si fiican la isaga dhaqo in si maaragtay taxadar leh loola dhaqmo xaaladan caafimaad in guryaha iyo meelaha ciriirka iyo caruuraha iyo dadka dhan oo wada waayeelka ah inaan la isdhexgelin intii la kari karo intii la kala fogaan karo
kulamada aan laga maarmi karin in meelo furan lagu qabto, in meelaha xiran iyo dadku ay isku qaadsiin karaan ama isku dhow yihiin xilliga ay wada hadlayaan in aada looga taxadaro. waxaan bulshada reer Puntland dhammaan ugu baaqaynaa in ay gacmaha isqabsadaan, inay u diyaar garoobaan dagaal aan dhammaad lahayn oo mar walba taagnaanayo, maxaa yeelay horumarku mar walba wuxuu u baahan yahay sacyi iyo dagaal joogto ah marba xeeladiisa leh. Hadda waxaana haysta waa Al-Shabaab iyo coronavirus, labadaas ayaa waxay noo yihiin hortabinta koowaad ee dowladda Puntland iyo dadkeedu ay rabaan inay iska caabiyaan. siday hore uga guulaysan jireen cadowyadan ayay uga guulaysan doonaan haddii ilaah idmo. arrinta caafimaadku runtii walwal badan bay nagu haysaa, waa xanuun ilaahay naguma keenay ka daran argagixiso kasta oo ay adag tahay xakamayntiisu. sida aan ka arkayno dalalka hadda waxa ka socda, waxaan arkaynaa dalalka qaybtood oo horumarsan oo dhaqaalahoodu ku baxsan yahay ama awooddooda iyo imkaaniyaadkooda ay fiican tahay in maalmaha qaybtood wax kun qof ku dhow ay maalintii dhimanayso. arrintaas runtii cabsi weyn bay nagelisay. waxay u baahannahay dadkeenna in aan hadda awoodda aan leenahay waxa waa inaan digniin iyo ka hortag samayno. xaaladdaas waxaan ilaahay ka baryayna inuu noo keeno, ilaahay inuu naga hayo. aada baad u mahadsan tihiin inaad fariimaha iyo tacliimaadka ka imaanaya dowladda inaad qaadataan baan rajaynaynaa haddii ilaahaydmo awaamiirtuna siday tahay loo fuliyo. ciidamada amniga iyo guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka waxaan faraynaa dhammaan awaamiirta soo baxda si dowladnimo in loo fuliyo oo aan dib u dhac lahayn oo laiskula xisaabtami doono. dadka dowladda mas-uulka ah awaamiirta waa inay siday tahay u fushaa, lagu khasbaa danahoodana weye wax danta ku jirto, ciddii diidana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaada. aada baa u mahadsantahay. wasalaamu calaykum waraxmatullah.